Mas'uuliyiinta xisbiga kulmiye gobolka Togdheer iyo guddiga ololaha xisbiga kulmiye gobolkaasi ayaa hadhima sharafeed u sameeyay siyaasiin dhawaan ku soo biiray xisbiga kulmiye oo ka soo digarogtay xisbiga mucaaradka wadani. Ugu horreyn madashani waxaa hadallo ay ku soo dhaweynayaan siyaasiintani ka soo jeediyay mas'uuliyiinta xisbiga kulmiye iyo xubno ka mid a guddiga ololaha xisbiga kulmiye gobolka Togdheer. Hadhima sharafeedka waxaa lagu maamuusay islamarkaana lagu soo dhaweynayaa siyaasiyiin, odayaal, haween iyo waxgarad iyo salaadiin uu hogaaminayo siyaasi Jaamac Sidiiq oo runtii ah siyaasi miisaan culus ku leh gobolka Togdheer. Xubnaha halkan jooga, odayadan iyo cuqaashan iyo salaadiintan iyo nimanka siyaasiinta halkan maray iyo haweenkaniba waxay ka soo jeedaan gobolka Daad Madheed oo runtii taariikh weyn ku leh kulmiye, odayaashiisii iyo waxgaradkiisii iyo siyaasiyiintiisii runtii inay yimaadaanna mar kale xisbigii ay runtii asalka u ahaayeen ay taageero siiyaan waa soo dhaweynaynaa. Siyaasiga culus Jaamac Sidiiq waana ku tamanayayay inuu noomil ayaam oo ishaan ku hayay inuu safka meel ka wada galo. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin weeye maanta haddaan halkan aan ku soo dhaweynayo. Waxaanu idin leenahay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba qalbi furan iyo gacmo furan baanu idinku soo dhaweynaynaa. Foodkii ka soo bixi jiray Daad Madheed waa reerkii lahaa weeyaan waxaad ku soo biirteen xisbigiinnii aada hore uga tirsanaydeen, annaguna waa idinku soo dhowaynaynaa. Waynu wada leenahay xisbiga kulmiye ee ma kala lihiin, nin ka yara maqnaana hadduu ku soo noqdo dee xisbigiisii unbuu ku soo noqday. Kulmiye maaha de xisbi runtii aa ka fogeydeen waa xisbiga saa la sheegay, waxbaa gashateen idinkaa doortay madaxweynaha, xildhibaanaha kala soo baxdeen, iminkana isaguun baa ku soo noqoteen oo joogtaan. Soo doorashadii 2012 xisbiga kulmiye uu ku guuleystay kursiga madaxweynaha gobolka Daad Madheed, codadkii uu ka helay xisbiga kulmiye aadkii aadka u badnaa beeshan baa runtii hormuud ka ahayd. Xisbiga kulmiye waa xisbi la wada leeyahay, waa xisbigiinnii runtii waxay muujinaysaa guushii oo soo dhowaatay imaatinkiinan maanta. Siyaasiyiinta kale ah Jaamac Sidiiq iyo Cambe iyo sidoo kale Suldaan Axmed Cumar iyo Kiin Xuseen ayaa iyaguna mas-uuliyiinta xisbiga kulmiye uga mahadnaqay hadhima sharafeedan ay u sameeyeen, waxayna ballan qaadeen inay ka shaqayn doonaan guusha xisbiga kulmiye. Annagu haddaanu beesha nahay halkan maraysa, maanta waxaanu jecelahay inaanu miisaankii iyo mugtii aanu kalahay aanu ku lahaan jirnay xisbiga kulmiye aanu dib ugu soo celinno. Xisbigii wadaniya naa tirtami lahaa xafladuu ku habsaamo weli basaskii yar rakib isku sidaa. Marka waxaan ugu hubaa inaynu guusha helayno. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsantiin maadaama aad garateen xisbigiinnii oo maanta guushii aanay waxba uga hadhin inaad kubadda la laadaan, aad baan idinku soo dhaweynayaa. Inay naga go'an tahay oo ay naga go'an tahay maanta mar labaad inuu xisbiga kulmiye iyo madaxweynaha mustaqbalka Muuse Biixi Cabdi uu noqdo madaxweynaha dalka ka taliya muddada gaaban ay ka hadhay siyaasaa naga go'an. Jaamac Saleeban Cumar, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Burco.